bism illaahi اraxmaan الraxim alxamdu llaahi rbi اlcaalamin wbih nastaciinuh cla umuri اdunya wاddiin wslى wa اllahuma cla sayidina muxamadi wcla alihi wصaxbi w slam e ifo صaxaabi ama iad صifooyinkii صaxaabada ridwan ullahi calayhim ayaynu ku guda jirnay waxaan hore usoo sheegnay sidoo kalena in marka saxaabada rasuulka ridwan ullahi calayhim laga waramayo inta badan wuxuu qofka muslimka is weydiinayaa talow dadka kani makawaakib kale kunoolayeen miaa dhulkan ku noolayn maase maris iyo jubiter iyo meelaha kale ka yimaadeen subxaanaallah yacni markuu fiiriyo taarikh nololoodkoodii iyo siiradoodii iyo qisooyinkoodii iyo dhacdooyinkii dhacay xilligaay noolaayeen iyo siday aduunka u badeleen iyo akhlaaqdoodii iyo edabtoodii iyo siday diinta ugu dhaqmayeen subxaan allah yani markaad waxyaalahaaso dhan aad fiirisid eeu qofkuu qiimeeyo wuxuu is-odrhanayaa talow dadkani ma meelo kale ka yimaadeenba kawaakib kale ama meerayaal kale ama dhul kaleunolsifada aynu soo qaadanaynana waxaweeye sifada inuu ruux uu hadyo jeeraale uu noqdo qof mutawaadica yani qof u dhimirsan oo dabacsan dadka kale oo aan iskibrinan oo aan kibir ku jirin ama isla weyney aanay ku jirin subxaana allah walow xitaa mararka qaarkood ruuxa moslimka waxaa loo ogol yahay inuu waxa uu yahay isaguu isu sheego oo tusaalehaan haddii lagu weydiiyo war maxaa tahay oo aad yidhaahdid waxaan ahay nin wadaad baan ahay ama shiikh baan ahay ama imaan baan ahay dabcan xaq baad u leedahay inaad sheegatid sidoo kalena xaqbaad u leedahay inaad sheegatid marka waxaad tahay ama shahaadooyinkaad sidatid markaad shaqo tegaysad subxaana allah sidii nebi yuusuf calayhi salaam uu lahaa aqoon iyo cilmi baan u leeyahay innii xafiidun amiin uu lahaa marka haddana markaynu fiirino taarikh nololoodkii saxaabadda waxaa inoo soo baxaysaa arrimo kale oo cajiib ah waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsiisan guurka arimaha guurka markaad fiirisid gaar ahaa axaabadii rasuula ridaanulahi alahim in meelo badan oo lasdultaago ayaad arksa aynu soo qaadana tusaale ahaan bilaal ibna awaax raau an aaa awuxuu ahaa aaab weyno kami aaabadaumi dn dadki dagaalkii bederkaqaybgalay dadkii aada loosoo dhibay oaantimarkiloa aaabntii hore kamid ahaa ahna muain

بلال بن رواحة رضي الله عنه حيدي أنك وحن وأهم بيدي إن ضالين كنا ضالين وحن أنت بادية يعني تضلون صنبنا فهدانا الله مركزا الله سبحانه وتعالى أن هديه أو و وكنا عبدين وحن هنا لبا الضم بنا هين فأعتقنا الله مركز ربي سبحانه وتعالى نحري oo addoommana ahayn waxaanana laga <laughs> dhigay oo rabbigaiyo subxaanahu watacaala galadiisa ahayd inuu naga dhigo dad xor ah haddaad noo guurinaysaan buu yidhi noo guuriya oo waa alxamdulilah haddaad noo diidaanna allaahu akbar ilaahay baa weyn saasuu odhan jir marka maalin maalmaha ka mid abaa wiilkan ay bilaal ibnu rawaaxa ay walaalaha yihiin ayaa gabadh buu doonay inuu soo guursado gabadhii markii wuu ciddii ay ka dhalatay wuu u tegay ee uu doonay inuu guursado ayaa waxay ku dhaheen war ku maate dabadeedna wuxuu yihi waxaan la walaala hoon la dhashay bilaal ibnu rawaaxa subxaan allah bal fqiyaas markaas saxaabadii rasuulka saxaabadii ugu waaweynada rasuulka mu'adinkii koowaadee islaamka subxaana allah walow ha yska ahaadoo cabdin xabashi ha ahaan jiray nin adoon madow ha ahaada midabkiisu ha mi madoobaado adoonna ha ahaado laakiin islaamka ayaa wuxuu ka dhigay eh, n islaamka ayaa taariihdiisa waariyey oo allah subxaanahu watacaala markii uu wa adeecay nebigiisana sal allahu alayhi waslam uu hogaansamay ayuu rabbi subxaanau watacaala karaamada iyo fadliga inta leg dheeraadka uu siiyey isagoo weliba ah ninkii madoobae adoonkaa dabadeedna waxay dheheen ma bilaal baad la dhalatay haabuu yidhi waxay ku dhaheen hadaba bilaa uye hadaad bilaal u yedid inanta waan uku guurinin waa baxay markaa bilaal walaalkii bilaal buu yeedhay waxaan yidhi bal hadda ka waran bilaalow ninkan ma walaalaa tiedin markaasuu qiray oo yidhi haa walaalaanu nahay ninkan waan wada dhalannay walaalana waan nahay laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi ninkanaan walaalahan nahay aan wada dhalannay ee aada doonaysaan inaad gabadha u u guurisaan waa nin asu waa nin akhlaaq xun oo edab daran buu yidhi subxaan allah ninkani waxa weeye suui alakhlaaq waddiin akhlaaqdiy waana akhlaaq daran yahay edab fiicanna male subxaana allah ee haddaad siinaysaanna siiya gabadha haddaa u diidaysaanna idin ka idin jirtaa yaa allah wiilka ay walaalaha ahaayeen bilaal ibnu rawixa radi allahu can wuxuu walaalkii ugu yeedhay si loogu fudaydiyo yacni in loogu loo guuriyo oo inta badan markaa meherka u dhacayo ama guurka u dhacayo inta badan wiilka waxaa soo raaca dad weji ku leh ama ay ixtiraamayaan cidda lala xididaya qof wadaad ah ama caaqilma culumoa ma bulshadaun magac kuleh ayuu wiilku soo kaxaysanaya yan sskaga horsiiydasa wsoo kaxast bilaal ibnuawaax walaalki nin badriyino nbiguna janno ug bshaargabahbaananwuies kyiiwuuuyii war gabadha hasinina ninkani waaba nin alaaq xun oo diintisu amalaaqdisua hoosyse subxaana allah reerkii markay dib isugu noqdeenba waxay dhaheen ilaah baan ku dhaartee nin ay bilaal walaala yihiin oo bilaal la dhashay inaan inan u diidno nagama suurtowdo sidoo kalena maadaamaaad runta sheegto inad tidhada ninkan waa akhlaaq daran yahay hwalow haska akhlaaq darnaade waanu sinaynao saasay ku bixiyaan subxaan allah taasi waxayna tusinaysaa bilaal ibna rawaaxa radiallaahu canhu inaanu ka helin waxyaalaha faanfaanka iyo isweynweyneynta iyo ammaanta runta ayuu ka hadlay walaalkiina wuxuu ahaabu tilmaamay sidaa nagu qaata buu yidi la waa iib iyo ganacsi sidaa nagu iibsada ama nagu qaato sidoo kale cali ibn abi aalib iyadna saasoo kale way ku dhacdeen radiallahu can calii bn abiaalib imaamkii weynaa axaabadii afartii saxaabiya waaweynaa ka mid aha ويلكي حسن, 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 حسن بن علي هو يدينا تهي فاطمة بنت رسول الله كان من ذهل بضي النبي عليه الصلاة والسلام وأوقع حسن يحُسَّين حسين النبي عليه الصلاة والسلام ويجري نهما سيد أهل الجنة ولا بضني وحي مدحويهن دل يرد الجنة الجليس أي مدحويهن وحسن يحُسَّين حسين مرك حسن ابن علي أي وحها نتاريخ وحي تلمام سين وآهن يعني مزواج أن نادو جربا dumar badan guursaday ayuu ahaa rي الله نه arا waxaan ahaa miطlاq yani dumarka intuu guursaday ayuu ri ir kala tegi jire sababtuna waxay ahayd rdي اللaهu nهu wuxuu ahaa nin marka hore qrux badan aad u qrux badan waxaana weye صaxaabada نebiga ama dadkii qaraabada nebiga ninka keliya ee ugu ekaa e shabihi jira rasuulka ilaaha moxamed sallau lmarku alkaa maro dadku waxay xasuusan jireen nebi moxamed salau oo nin ila hayad iyo qurx siiye oo kasoo jeeda qoyskii nebiga oo nabigai ilaha jann ugu bashaar cidina gabadhma diidi karan o markuu guursado mudo la joogaadiagaranaaagin ada ayuuguursaa kuufana cali bn abialib baa caasimad ka dhigtay isagoo markaa magaalada kuuf jooga ayuuwuukaataaabihii cli bn abiib inanbay doogua cli bn abiibwxuyihi war ninka kan aad gabadha sinaysaan xasan ibnu cali aaba ahay wiilka kan waa miswaaj waana milaq waa nin guurbadan urgabhindimin d ogaada maclumaadkaas يعني ماركة واحدة جورس أنا يدتك وحن بيقريان حتى ااا ايه ن أبغى أتكلم الهاتف وحيا لا صيفويا ايه وحن وحن بعد أتكلم الهاتف أما وحن هالوقوقو جو laakiin golaha iyo meesha la fadhiyo cidina waxba iskuma fashiliso waa laysuu waa laysu asturaayo cimamada meesha la saaraa subxaan allah cali bn abitaalib wuxuu leeyahay wiilkaygani waa nin miswaaj a waa nin mitlaaqa waa nin guur badan waana nin furniin badan haddaa u guurinaysaan u guuriya haddaa u diidaysaanna u diida subxaana allah waxay dheheen markaa qoyskii n gabadhu ay ka soo jeeday ilaah baan ku dhaartee n wiil uu uu awoow u yahayoo rasuulkii ilaahe moxamed calayhi isalaatu wasalaam gabadhu ma diidayn n welibana n hadduu doono uu raalli ku noqdana ha guursado ha haysto haddii aanu raalli ku naqaninna ha sii daay subxaan allah wayna u guuriyeen marka waxayna tusinaysaa sifooyinka noocaas ah tawaauc qayb kamid ah wey sidoo kalena waa idiiq waa nowca maamina inu qofkuu noqdo yacni qof run sheegaya rajul saadiq inuu runta uu ka sheego wax kastaba subxaan allah waxaa kaloo ka mid ah qisooyinka ku saabsiisan guurka iyo run sheegnimada inuu qofku mutawaadicna yahay runna uu ka sheego waxa uu doonayo bilaal laftigiis بلال مركو جورسني بلال وحنا نروح وانين أدونا مدو أه ن وحنا جورس هادنا قبض يوغو ن حق الناس في هذا الشيء ده وجوس خير قبض غير أيو جورس رضي الله عنه أرطاه وحوي عبد الرحمن بن عوف عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أرطاه ولا شيء

marka gabadh waxay hayd aad u qurux badan oo qureyshiyada oo cidgeynaysaabaa yartahay subxaan alla laakiin gabah muminadabayayd waxaana soo doonay bilaal oo ahnn mado subaanla cabdraxmaan ayuuu yimi waaadawwagunann iyowaaama jirwancamgabahmuayiamawasiawasidagabaha aad walalr waa wanaagsanta waa alxamdulilah haddaad i diididna allaahu akbar ilaahay baa weyn subxaana allah de cabdiraxmaan bni cawf ma bilaal mu-adinu rasuulillaahi buu gabadhu didi karayaa subxaana allah waa siiye waana u guuriyey radia allahu canhu a arda waa sifooyinkii saxaabada ee ku saabsaisanaa guurka oo ku saabsaisanaa tawaaduca ee ku saabsiisanaa runsheegnimada إلهي وحن كبر إنه إلهي صحابة ووين بلال عبد الرحمن بن عوف علي بن أبي طالب حسن بن علي إلهي وحن كبرينا إنه جند الرحمن كنغو هذا والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته